waxaan ku bilaabayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbad Hoose ee Soomaaliya. Maanta waxaa lagu dhaariyay xubnaha baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland. Waa baarlamaankii labaad oo maamulka uu yeesho. 73 xubnood ayay ka kooban yihiin, laakiin tirada rasmiga ah ee lagu talagalay waa 75 xubnood. Laba ka mid ah guddigu waxay sheegeen in cillado farsamo ay dib ugu dhaceen oo ay ka mid noqon doonaan xilliyada kale ee soo aadan. Guddoomiye kumeel gaar ah ayay doorteen, waxaana la filayaa kadib oo maalinta berri ay wixii ka dambeeyaba inay guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisaba ay doortaan. Xubno ka mid a baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Kismaayo ku sugan way bogaadiyeen, waxayna ku tilmaameen tillaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waxayna rajeeyeen in galmudu in Jubbaland waqtiga kumeel kala guurka ah ay uga bixi doonto dhib la'aan iyo isfaham siyaasadeed. Xubnahaasi waxaa ka mid a xildhibaan Xasan Yare oo Kismaayo ku sugan oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Waan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo aragtiisa ku saabsan liiska cusub ee xubnaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo aragtida siyaasadeed ee diidan waxa lagu xalin karo. Aad u mahadsan tahay. Saa la socoteen doorka gobolka soo dhaafay Jubbaland waxay ku jirtay gaargarowga doorashada oo ujeedadiisa koowaadna uu ahaa in odayaasha taankana lasoo xareeyo, kadib siminaar la siiyo, kadibna ay soo xulaan xildhibaanadii, kadibna xildhibaanadii in lagu dhawaaqo, kadibna in la dhaariyo, kadibna qofka u weyna da-da weyn inuu isu guddoomiyo. Marka xalay waa lagu dhawaaqay xildhibaanada ogii labaad Jabis Goboleedka Jubbaland, kadibna maanta la dhaariyey, u da-da weynna way doorteen qofku isu guddoomiyey. Badiina howlahooda caadiga waxay bilaabeen haddii ilaa karaad noqdo inay guddoonkoodii broseskiisa bilaabaan, kadib guddoonka doortaan, kadibna madaxweyne ha doortaan haddii ilaa karaad noqdo. Anagana goojoog baan ka ahan, anagoo xildhibaan aad u tiro badan oo labada aqal golaha sare ee sanadka iyo golaha shacabka waaba dowlad goboleedka Jubbaland kasoo jeeda, xildhibaana kaloo dowlad goboleedka kale ee federaalka kasoo jeeda oo ay yihiin ayaan goojoog ka ahayn. Xubnaha bulshada joogay, odayaasha dhaqanka soo xulay ayaa joogay, waxaa joogay qeybaha kala duwan ee shacabka Jubbaland. Waxaa noo ahaa xaflad aad u qurux badan, annaga soo agaasimay muuqaalka dowladnimo ka muuqatana TV-ga laga sii daayo aad arkaysay. Marka dad ma jiraayo u arkaa inay qalad tahay se wax u dhaceen? Adigu baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan tahay Jubbaland, waad joogtay, wixii waa la socotay, dad hadday jiraan u arkaa inaanay sax ku imaanin xubnaha baarlamaan, maxaa ku qancinaysa? Qofka dhacaya xubnaha baarlamaanka jooga doorgoobta Jubbaland sax kuma imaan, asaa rabaa inuu sababeeyo, laakiin saaniga korjoogtan ahaa maamul walbaba ka jira iyo doorgoobada walbaba ka jira Soomaaliya, ama system walba oo jira adduunkaba, sharci iyo xeer iyo dastuur buu ku shaqeeyaa uu leeyahay. Dastuurka Jubbaland iyo xeerka lagu dhisay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo habraaca doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, baarlamaankii koowaad ee Jubbaland uu ansixiyey ayaa lagu soo xulay baarlamaankan. Odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee ka diiwaan gashana wasaaradda arrimaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo odayaashii kaga jiray 135 Soomaali oo dhan ee lahayd Jubbaland kaga jiray 12 ah ayaa soo xulay baarlamaankan. Dadkan hadda la qanin kara maaha, asalkan waa odayaasha inay soo xulaan xildhibaanada ay leeyihiin. Dal walbana kursiga ay leedahay waa la yaqaanaa, xildhibaana faleysa ma jiro, dadku waa la yaqaanaa. Jubbaland xildhibaanada deegaan bay ku saleysan yihiin, kursi walbana waa la yaqaanaa, cidda iska leh ugaaska soo qorayna waa la yaqaanaa. Marka wax qarsoomi kara ma ahaba wax oo baraktiga waayo, wax oday ah. Xildhibaan Xasan, waxaa ku jirta adiga aan ku dhameeya sabay socodka doorashada Jubbaland ka maqan, laba oday kali baa jiray, labada odayna labada kursi ay lahaayeen waa loo dhigay, inta kale hal oday ka maqnaa ma jirin. Marka dadka dhahaya si loo xalo soo xulay sax maaha, waxaan u malaynay waa dad riyoonaya qaswadayaal ah, aana fahamsanayn sistamka wuxuu yahay. Waxaa ku jira xildhibaan, waxaa ku jira u haysta dad meelaha laga soo ururiyay inay oday noqon, odayaal wax la qarin kara maa, nin walba aniga odaygii soo xulay annagana soo xulay, annaga xildhibaanada aan ku lehay federaalka iyo dufadeeda ay ku lahayd
salaahan aniga jifayay 1500 guud aanu ka jifayay guud guud la aado waxaan ku leenahay lix lixdaasi shan kamida waxa soo xalan xildhibaanadan laba odayaan qabmid kamida oo ku jira midka kalena marka saas ay wax u adeegayno UN kana report ku heesaan ee iga doonaysa ta international community way haystaan liiska oo ay shaqadana way haystaan waxa maxaa marka waxa raba adiga waxa ku jirta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gooyi shacabka ayaa qayb ka tahay waxay tiraa aqoonsan mayno wax kasta oo ka dhaca Kismaayo iyo Jubaland hadii aanay dawladdi aqoonsan doonin oo ay diiday dastuurkan idinku ay ku dhaqmayaan Jubaland ee dal madax banaan ma hayo muxuu macnaa u yeelanaya doorashada ka socota oo kala waatanada shirka federaalka ayaa qaxaya dowlad goboleed walba oo ka tirsan dowlad federaalka ah in doorashooyinkooda iyo xulitaankooda habraacooda du baarlamaan iyo doorashadooda inay u madax bannaan yihiin halna ku sheegaya dowlad goboleed iyo dowlad federaal ay isba aqoonsadaan sababtoo ah dowlad goboleed waxay ka mid tahay dowlad federaalka ah safaarada la aqoonsanayn maaha Kenya iyo Soomaaliya is aqoonsanayn maaha Soomaaliya iyo Mareykanka is aqoonsanayaan ma aha waa dowlad goboleed dastuuri ah dastuurka aqoonsanaya annagaana matalna shacabka Jubaland una matalna dowlad dhexe ee federaalka Soomaaliya annagiina korjoogto u ahayna waxa meesha ka dhacay waan aragnaa aqalka sare ayaa wakiil u ah dowlad goboleedka Jubaland dowlad goboleedada wakiil u ah federaalka Soomaaliya iyagana goobjoog bay ka ahaayeen marka dowladda laga hadlayo ma garanayo dowladdi annaga aba marka wasaaradda arrimaha gudahaana waxa xaq u leedahay kor joogta hadii ay heshiis la yahaan lahayna shacabka Jubaland xilwanaadisa federaalka ah ee goobjoogka ah ee labadiisa aqal in ka badan fatan xilwanaad ka soo wareegay Kismaayo kuwa kalena birri iimaaniyan ku tumeeyay kala ah goobjoogna ka ahaana doorashada gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha marka sharciyada iyo nidaamka waxaas kale labada aqal iyagaana goobjoogka ayaana matalada goboleedka Jubaland marka wax dhib ah jira ma jiro warqad wasaaradda arrimaha gudaha ee soo saarteena maxaa keenayso adiga Xasan ahaan maxay kula tahay ragga kale in badan oo kamid saaxiibtihiin oo Kismaayo meel kamid joogo guddi kala dhisay raba inay doorasho dhan kale ay abaabulaan mar hadii tan ay gabagabo marayso maxaana la gudbay kula tahay waqtiga nimankaasi niman sharciga iyo dastuurka ku shaqeynayna maaha hadda fiir tusaale ahaan kaga soo qaaday system baa meesha ka jira sidii kamish ka jira doorashada qabta cid rabaa ama jaalo ama nabad ama muhiim ah sidii hadda dawladda iyo Xasan Sheekh processka doorashada ay waday baarlamaanka xilligaas jira processka doorashada waday ayaana ku soo baxnay hadii qof inta xaafada xamar qayb ka mid iska dego dhaho waxaan ahay sidii Libya kale ur rasaas aan ahay ur kama shaqeeyay system iyo dowlad goboleedba shaqeeyay ur waa jabhad meeshan jabhad soo Jubaland iyo Soomaaliya gudaha jabhad weyn ka gudubtay system in nidaam iyo dowlad goboleed baa loo gudbay marka waxaan u haystaa nimankaas aanu leeyihiin niman ujeedooyin ku raacan la fulinaya inay finna ka dhaliyaanna Jubaland loogu talagalay dad doorasho rabana ma aha dad waa dhahay sharaxa sii sheekeensada diiday loo furay diiday marka hore annoo arkay lahaa masharxinta la qoro loo furay diiday haddana process waxa inay maraan aan rabin dastuurka Jubaland aan aqoonsanayn sharciga Jubaland aan aqoonsanayn guddi madax banaan doorasho aan aqoonsanayn systemka dawliga inay dhaxlaan aan aqoonsanayn nimankii jabhadeen rawey wuxuu sharciga ka qabeen ayaa la marsiinayaa dowlad karaan waa su'aasha ugu dambeysa dabcan waxaa la joogaa waqtiga gabagabada mar hadii guddoomiyku meel gaaray baarlamaanka ay doortaan waxa xigaa waa in guddoonkii ay doortaan kadibna guddi la sameeyo doorashadii la galo ama ay doorashadii madaxweynuhu ku xigta dadka guddi la sameeyeen jahwareer kalena wuu jiraayo tabashooyin badan ah oo dawladdi dhexe ka socda oo mucaaradka ka socda wali international community go'aan soo waayaysan saarin iyo aragti sax ah see lagu heli karaa Jubaland oo mid ah oo hooshan socoto loo dhameystiri karaa ummada kale ee diidan qanaac loo raadin karaa international community way imaadeen UN-ka Jameson oo hoggaaminayo waxay yimid shan cashig joogay oo la kulmay qaybaha kala duwan guddiga doorashada xildhibaanada federaalka labada aqal ururada bulshada musharixiinta diiwaangelinta kuwan ay diiwaangelinayeen habsami socodka doorashada waa la arkaa dowladda Soomaaliya haddaan ku bilaabo waxaa loo daayay Southwest oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha loo daayo wax ka dhacayna way ogtahay
مشي يجري دوات يفضو بخداي وهذا هن جولاي أفرت تجمل متى هن لود دايو ما أنت أوس مشي مرس والله صعدت دولي متى مجي تجمل ولو كل تجي وأنا كصعب مشي هابيو شرب كصعدة على ذات دوبا فديا وس مرهب على سنة 6 كيلو رجل وقنا دخل عرتي مركا كنت لعوة الوسا ميو يدو عركي لك بدي حنيم دور سكا شي مركا دورد ودورد قارحان من احتوية صوماليا وحدوم شركة شقينا ساعد اسمي دولة قوليت اسمعي شروع اللو قانسا مرزو ولي ما نعرك سيستم دولة ديد اوجرا وشرعي دستورك جميليا ومامو قوليت اللي هي سرعي دستورك عين عرصانو قوجو كاري اهالو كاسو قيب قلو سيستم كان مرنا ميا دعيا وحارمنا عصمين ام هيولو انجعل هيا وهجوغو ام هيولو انعبانا هاتوغو مركب باش عالمك حبصمي صورتك يقول لي مرحبا انا دور الشغل ويتاجرسيين وقد اوصل درجه من سوان اي انا هو عدينا يا قدو مرحبا انا دور الشغل وصل جري جالت قدو بيي يو لواد قلب اي سو شغان سي لو شرحه مركا خوش وي سوطا وهي شروع النظام انا ان انا جوجو كو حلوانه لواد قلب جوجتا مركا لما كان جوج كسمايو وانا من امن الدره مشرحين معها وانا من امن الدره اني كا وران كسمايو لو سو دري aan door goolad ku jiblaan isha ku jiblaan waxa u baaqayna midnimo in la ilaaliyo system kana aan sid tartiib ah inuu gudbo waxa ay rabaan xamar laga soo abuulay beedaba ka dhacay aan hadda galmudan dhumada heystay burburka heystay ee butan ayaa Allah ay ka soo baxsatay waxa soo inay ka gudbaan ay u gudbaan midnimadooda waxooda sharciyada nidaamkooda dastuurka jiblaan wuxuu qabay dastuurka faaraad ku qabana in lagu dhaqmo sabab hadii la diidana deen adii suuudada waxa qaadaya magaalada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ilaaliya sharciyada ku tumanaya ayaa qaadaya amana dul qaadanaya dila karaan oo waana iska celinaya insha Allah dila karaan xiliban Hassan Yare oo xubnaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka ka tirsan ayuu ka siyaasa saaxiibeel oo magaalada Kismaayo ku sugan oo sidii aad maqliseen faahfaahin ka bixinay liiska xubnaha baarlamaanka ee baarlamaanka labaad ee Jubaland ay la soo saaray